taawadayaal ku soo dhawaada saaxiibada filimada soo hadii gooridii soo gudbisay sheekooyinka ugu xiisaha badan taawada barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa Kajol Devgan Kajol oo aad u taqaanaan oo ah atriisho aan ka shirkadda Bollywoodka iyo dhammaan ba dunida taafeeda laguna tilmaamo in ay tahay Queen of Bollywood boqoradda Bollywoodka aktaradan goorma ugu dambeysay filin ay daadiso labada kun iyo shan iyo tobankii ayaa ugu dambeysay filinkii dilwaalaha oo ay la daadinaysay shayruxaan oo lagu tilmaamo inay yihiin labada jila ee marka ay tiyaatarka soo wada fuulaan amaba shaashadda aad isugu qurxoon filin wanaagsanna samayn kara haddaba atriishadan maxay tahay sababta keenta in ay mar kale tiyaatarada dib ugu soo laabato atriishadan ayaa waxaa la filayaa in ay daadiso filin la magac baxay eela waxaana ay la jili doontaa shayruxaan waxaana filimka directorka noqon doona oo filinkaasi habeentiisa iyo soo saaristiisa laga rabaa Bardiib Sarkaar waxaana filimka iska leh Ajay Devgan oo ah iyada sayga qaba haddaba filinkan waxaa wax badan ka qoray Mumbai Peter jariirada lagu magacaabo waxa ayna sheegtay Bardiib Sarkaar oo arintan ka hadlaya in filimkan uu yahay filin qisadiisu ay tahay hooyo iyo wiilkeeda qisa dhexmaraysa waxaana ay u sheegay directorka inuu yahay filin aad u wanaagsan marka uu tiyaatarada soo fuulo haddaba maxay tahay sababta keeni karta in Kajol filinka ay dib ugu soo noqonayso muddo 3 sano kadib uu sayegeeda Ajay Devgan uu ka noqdo maalgeliye waxaana la dhigi karaa waa kalsooni meesha ku jirta in xaaskiisa ay mar labaad la daadin karto filin shayruqaan maadaama uu laftiisu filinka ku lug leeyahay intaasi kadib Bardiib waxa uu sheegay in filinkan wiilka la daadin doona Kajol oo ay hooyada u tahay uu yahay wiilka Rapunzel ee uu dhalay Kawshigseen ee lagu magacaabo Redizin wiilkaasi waa Redie filinkiisa koowaad ee loo dhiibay wuxuu ahaa Open the Bioscope waxaana uu sheegay in markii uu filinkaasi Bioscope daadinayay jilaagan yar dad yar waa Redizin uu aad uga baxsaday qaab jilli wanaagsanna uu la yimid taasina waxay sababtay buu yiri waa Bardiib oo ah directorka filinka waa doorka aan ugu xushay inuu noqdo wiilka ay hooyada u tahay Kajol 24-ka bisha January ee haatan aynu ku jirno ayay duurista filinka bilaaban doontaa waa filinkan ay Kajol hadee waa filinka lagu magacaabay Ela waxaana uu sheegay in ay dad badani wali filinka ka dhameeyeen balse ay soo gaari doonaan duurista filinka inta aysan bishan dhamaanin waxa uu sheegay dad badan ayaa ka maqan oo aan wada sugeyna haddaba waxa la sugaa waxa ay tahay Kajol iyo shayruxaan in aad shaashada ku aragtaan oo aad ka daawataan iyaga oo filin wada daadinaya dad badan ayay xiiso u leedahay waa dadkii hore u daawaday filimada ay wada daadiyeen Kajol iyo shayruxaan ajayna meesha kama marna oo lagu tilmaamo inuu aalaaba kama seero Kajol marka ay la daadinayso filin shayruxaan sababtuna waxa ay tahay qaab jilinka ay soo bandhigto ayaa waxa uu yahay mid la yaab leh taawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa sheekada ay sheekada ku saabsaneyd Kajol iyo filinkeeda cusub ee Ela ee dib ugu soo laabanaysa sanadka 2018 iyo shaashadaha caalamkana laga daawan doono barnaamijka waxaa idin daadinaya anigu Caaqil Cabdi Faarax halkaad ka daawanayseen waa saxaafi filimis oo markasta idin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee Hollywood Affairs annagu isku duubana waa paala saxaafi filimis 99 barnaamijkan lamida ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa sidaayo nabadgelyo.